xisbiga mucaaradka wadani ayaa waxa uu galay maalintii 4-aad ee loolaha doorashada dhawaan ka dhici doonta Soomaaliland wafdi uu hoggaaminayo xiriiryaha gobolada Maroodi Jeex iyo Gabiley iyo sidoo kale isku duwihii hore wasaaradda cadaaladda ee gobolka Saaxil oo isaguna dhawaan ka baxay xisbiga xaafadka ee kulmiye kuma biiray xisbiga wadani iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga mucaaradka wadani ayaa waxay dadweynaha ku dhaqan tuulooyinka xareed iyo Malowle ee ka tirsan degmada Farweyne ee gobolka Maroodi Jeex kala qayb galeen maalintii 4-aad ee ololaha xisbiga wadani. Dadweynahani ayaa waxay soo dhaweeyeen mas'uuliyiintaasi, ugu horreyna waxa halkaasi ka hadlay dadweynaha ku dhaqan tuulooyinka xareed iyo Malowle, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa: "Maanta xaggan waxaanu ku muujinaynaa oon ma garan sawidda baad degaynaa xisbigeena wadani wadani baanu nahay. Cod ayaanu kulmiye aanu u haynaa ma jirtee, wadani baynu nahay, wadani dhaha, wadani baynu nahay. Codkii maalintii codka la bixinayay waxay nooga hadhay 13 ciso. 13 ciso ayaynu tirsanaynaa. Maalinta 13-kaasi ay tahay 5 ciso u dambeeya halkaas aan idinla joogayaa. 280-keena cod waa inaynu ku kasbanaa inaynu dugsi sare iyo MCH ku helno xanaanadii iyo halkii dumar kugu mulayeen iyo iskuulkii sareba. Xisbiga wadani ha guuleysto. Dharaartu xisbiga kursiga ku fadhiistay riig halkan 4 riig baanu keeni doonaa. 10 ciil baa laga qoday insha Allah. Dhakhtar caafimaad baa iskuulkii iska dariga la dhisi doonaa. MCHkii dhakhtarka la sameyn. Marka waxaan leeyahay isku duubnaada 8-7 sano kulmiye xukun ka hayay. Ma ninka 7 sano wax qabanaya maanta wax qabanaya? Gebagabadii waxay isagu dhankiisa ka hadlay xiriiryaha gobolada Maroodi Jeex iyo Gabiley Saciid Bustaale, waxa hadaladiisii ka mid ahaa: "Haddii xisbiga kulmiye uu sheegayo ama uu sheegayay Soomaalilan ay xabar geynayaan xisbiga wadani, waxaan idiin sheegaynaa labadii nin ee Soomaaliya madaxweynaha ka doontay labadiiba saaka waxay la joogaan xisbiga kulmiye, ayay la joogaan Professor Abdi Ismaaciil Samatar oo ku soo hungooyay madaxweynenimo uu xabar u doontay. Xisbiga kulmiye ayuu saaka la joogaa. Xisbiga kulmiye ayuu saaka la joogaa. Nin kale yiraahdo Cali Cumar Xasan Guuleed oo isaguna Embagati Cabdillaahi Yuusuf madaxweyne la doontay, isla xisbiga kulmiye la joogaa saaka. Waxaa kale oon idiin sheegaynaa ninka la taliyaha arrimaha dibadda u ah guddoomiyaha kulmiye Maxamed Cabdillaahi Cumar kulmiyana uu ka tirsan yahay saaka. Hargeysa soo galay maalinta xabar buu tagaa ninkaasaa doonaya inuu wadani wax ku sheego. Waa goontaa ku darayaa guddoomiyaha golaha guurtida ee Soomaaliya saa kursiga fadhiya aana uma aha xisbiga wadani aana uma aha musharaxa wadanina aana uma aha. Wuxuu aana u yahay musharaxa kulmiyuu aana u yahay oo isku reeriya haddii reer la doonayo. Waxaa kaloo idiin sheegaynaa ninkii ra-iisul wasaaraha ka ahaa baarlamaanka Soomaaliya isna waa nin ay isku u aana u ah guddoomiyaha kulmiye oo isku reeriyiin. Halkee buu ka soo galay guddoomiyaha xisbiga wadani in lagu eedeeyo waxna Soomaaliya u geynaya? Amse Jaamac Xuseen Awowo, Star TV, Hargeysa.